habeen wanaagsan waa isniin 29ka bisha April 2019 ku soo dhawaada faahfaahinta warka habeen baasha caalamka ayaa la sheegayaa in madaxda dawladda Soomaaliya ay ku cadaadinayaan inay ka qayb galaan shirka lagu wado in bisha soo socota labadeeda uu ka furmo magaalada Garoowe maxamed abukar ayaa faahfaahinaya Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii u qabsoomi lahaa shirka lagu wado labada bisha May inuu ka dhaco magaalada Garoowe caasimadda Puntland kaasoo ay isku imaanayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku dhabaaqay in labada bisha May uu Garoowe ka furmi doono shir wada tashi ah kaasoo ugu baaqay madaxweynaha iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka soo qayb galaan shirkan oo ah mid wada tashi ah lagana tashan doono halka wadanka uu u socdo xilgan wararka qaar ayaa waxay sheegeen in Diyaar Garoowe shirkan uu ka soo bilaawday magaalada Nairobi halkaas oo saddexda maamul goboleed ee Puntland, Jubaland iyo Galmudug ay kula kulmeen wakiilada beesha caalamka ayaguna u gudbiyay cabasho ka dhan dawladda federaalka Soomaaliya cadaadisna lagu saaray dawladdu in wax ay ka bedesho siyaasadda markan ay ku wajahayso maamul goboleedyada xubnaha beesha caalamka sida safiirka Mareykanka ayaa la sheegayaa in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in shirkaas ay ka qayb galaan isla markaana uusan naqan sida shirarkii hore uu u baaqday bisha March ayaa gogol waxaa dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani caleemsaarkiisa kadib waxaana gogoshaasi uu noqotay mid dib u dhac uu ku yimaa sabab aan la shaacin sidoo kale martiqaadka madaxweyne farmaajo u diray madaxda maamul goboleedyada 19kii bishan abriil sii dhammaanaysa shir inay isku yimaadeen magaalada muqdisho ayaa isna qabsoomi waayay taas oo ka dambeysay kadib markii ay diideen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb galaan shirkan qaarkoodna waxay ku xireen shuruudka qaybgalka shirka lagu waday 19kii bishan inuu ka dhaco caasimadda dadaalada beesha caalamka ay wadaan ayaa ah sidii dawladda dhexe iyo waliba maamul goboleedyada ay isku fahmi lahaayeen wada shaqeyn u gaarana u wada yeelan lahaayeen muddada labada sano ee hartay waxaana shirka golaha amniga qaranka lagu waday in muqdisho ka dhaco uu baaqday kadib markii madaxda qaar ee maamul goboleedyada ay diideen kuwana ay shuruud ku xireen ka qaybgalka si kastaba ha ahaatee shirka Garoowe ayaa si gaar ah isha looga hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona iyo waliba isfahamka ay wada gaari doonaan madaxda sidoo kalena waxaa isha lagu hayn doonaa madaxweynaha iyo waliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay si wada jir ah u tegi doonaan magaalada Garoowe iyo in kale inkastoo su-aal la geliyay hab maamuus ahaan qaabka uu madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland uu casuumaadda ugu dirtay shirka Garoowe madaxda maamul goboleedyada asaate arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli toddobaadyada ugu dambeeyay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ay shirar gaargaara ku wada qaadanayeen madaxda maamul goboleedyada qaar sida Jubaland, Galmudug iyo waliba Puntland iyo xubnaha beesha caalamka warar qaar aan helin waxay sheegeen in la isla gartay in dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saaro sida ay wada shaqeyn buuxda u dhexmari lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka ururka iskaashiga Islaamka ee maanta lagu qabtay Muqdisho uu marqaati ka yahay sida ay u soo hagaagayso amaanka magaalada iyadoo maanta magaalada Muqdisho uu ka furmay shir weynaha ururka iskaashiga Islaamka isla markaana ay ka qayb galayaan culimaadiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka waxaa dhaaf ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed shirka ayaa looga hadlayaa badqabka fikirka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero xaqjirnimada Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya hadal kooban oo munaasabada furitaanka ka jeediyay waxa uu sheegay in fikirka xaqjirka ah uu ku cusub yahay Soomaaliya isla markaana uu yahay aragti la soo dhoofiyay wuxuu hadalkiisa intaasi ku diray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel dhexdhexaadna ah shaqana aan ku lahayn fikirka xaqjirka Mahdi Guuleed ayaa sheegay in shirkan oo ah shir weyn caalami ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ay marqaati u tahay sida uu u soo hagaagayo amaanka magaalada isaga oo tilmaamay in wadamada ku buhubay ururkan iskaashiga Islaamka ay kaalin ku yeeshaan ka wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed waxa loogu yeero argagixisada maxay doonayaan hadafkii rabaan inay dhiig daadiyaan inay qarax sameeyaan inay dad laayaan hadafkii ka rabaan maxay tahay maxaa uga soo baxaya hadday umadi u halganta jiritaan wax alla wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la abuuro
waxaan aaminsanahay khubarada isu timid ee muslimiinta adduunka wadamada islaamka ee walaalahanahay madax iyo khubaro kalaba leh culimaadinka soomaaliyeed haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan cisho inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xadjirka iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeena. Waxaa maanta inoo muuqata in soomaaliya dib isu taagayso amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo, in maanta lagu qabto shirweynaha islaamka adduunka la isugu yimaada magaalada xamar soomaaliya ay ka dhacdo waxay ka turjumaysaa amniga inuu dib usoo noqonayo, nabadgelyadu sii adkaanayso, dowladnimadu sii adkaanayso, soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd ee ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso. Shirweynahan waxaa ka qayb galaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka soddon caalami, waa ururka soddon caalim oo ka kala socda wadamada islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoonyahanada soomaaliyeed. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa aad looga doodi doonaa fikirkan xagjirka asal ahaan halka uu ka yimid iyo sida ugu habboon ee loola dagaalami karo iyadoo culimada la isticmaalayo. ciidamada maamulka Jubbaland hay'a Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanno ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Abdulqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya. Wararka laga helayo deegaanno hoostaga degmada Afmado ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanno hoostaga degmadaas. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaan lagu magacaabo Xagar oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaal kooban oo laba dhinac halkaas ku dhexmaray ay ciidamada Jubbaland kula wareegay deegaankaas. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen ama iska caabin buuran aysan kala hor imaan Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Xagar, isla markaana ay haatan ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inuu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalka, ha yeeshee aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa. ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in maanta dhaqaaqa ciidan ay ka wadeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ay sheegeen inay wadaan howlgallo Al-Shabaab ugu saarayaan deegaanada gobollada Jubbooyinka. si kastaba, warkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka fuliyay deegaan hoostaga degmada Afmado ee gobolka Jubbada Hoose weli Al-Shabaab dhankooda kama aysa hadlin. hay'adaha saraakiisha ayaa waxa ay sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. wararka galabta ka soo baxayay deegaanadaasna waxay sheegayaan in ay dib isaga baxeen ciidanka Jubbaland iyadoo aan la sheegin in dagaal walkaasi ka dhacay, laakiin waxaa la sheegay inay dib uga soo gurteen ciidanka maamulka Jubbaland oo dib ugu soo laabtay saldhigyadii markii hore ay duulaanka ka qaadeen. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari lagu eedeeyay dilka darawal. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed kaasoo nin darawal ahaa ku dilay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye. askariga dilka lagu xukumay ayaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Xasan Maxamed Cali kaasoo loo haysto dilka darawal gaari BL ah oo 6 bishii Janaayo ee sanadkan 2019 ku dilay agagaarka Siinka Dheer. kiiska oo socday tan iyo bishii Janaayo markii dilka dhacay ayaa maxkamadda la hor keenay cadeymo kala duwan, waxaana darawalka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Qabowe, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay toogashadaas rakaab saarnaa gaariga oo lagu magacaabayay Maxamed Cali Xasan kaasoo dhaawac culus uu soo gaaray. xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku soo ogaatay in eedeysanaha uu si jees ah u toogtay darawalka xilliga uu dilka geysanayay uusan tixgelin gaar ah siinin wadaha gaariga ee u istaagay si uu u aqbalo hubinta sharciga ee Siinka Dheer oo uu mari jiray. intaas kadib ayay maxkamadda go'aamiyeen in lagu xukumo eedeysan Cabdullaahi Xasan Maxamed Cali dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Ismaaciil Qabowe, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanada Dhexe Maxamuud Xuseen Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. markaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho.
qaramada midoobay ayaa 13 milyan oo dollar ugu deeqaysa dalka Mozambique iyo jasiiradaha Comoros kadib markii dalalkaasi ay ku dhufteen duufaano qasaare geystay. Qaramada midoobay waxay sheegtay in deeqdan loogu gargaarayo shacabka ka qaxay duufaanta isla markaasna la gaarsiiyay biyo iyo cunno. Sidoo kale waxaa loogu talagalay gargaarka in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka ay burburiyeen duufaanta. Duufaanta Kenneth ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay garaacday deegaano ku yaal dalka Mozambique.